وفتقان ويسوكو شريمة دحل نغاميد سياسين ايو حقارد كالاونه وقامن اي سلطان سعيد يوسف دعالي ايو حمانتا سيدي رن لوغو سلو وي قياستي صدن كيلومتر ميلش هذا قلبيت كمقالاد عيري قاباه وحانا وفتقان ودادوينة تربادان وادكسان اي قاديد اي فردو اسي ديار قروبين سلو وينتو دا لو سو قلبي لنا عاد دقان كدو حادة دقار هل كاسو ها مدشا مالماها فوضا ينكوسو هيا شركو وقفر مدونو متكم دا بيلاها قبل كسناك وحانا مدشا شركا هيا تالي سياف قرد كل كي وفتقان سو قارين هل كاسي سلانتا اي قعان تمريين بلشادي وقتقا بدان سو دوين تا دا اتاقنيت كدب ميل فقاري او صحافة دا لقالا هدلي وقورين هدا لكو بان او سو دوين تا وفتقان ابدان كتشي دي قار كم دا سلادين تالي وحقرد كي سياسيين تا بيشان شركا قوشي صدق تاي goobtan waa goobtii aan gogosha dignay ee dagaar ahayd ee gogosha biciide Yoonis aanu dignay waxaanu leenahay soo dhawaada waftiga nooga yimi ELF weyn akhyaarta kale xildhibaanada waayeelka kale shaqaalaha dawladda ee guurtida kale ee waftiga la socotay Allaah yaciisa kum soo dhawaada dalka dabadiisa iyo gudhiisa wixii daneynaya ee biciidaha war shirkan ha ka qadina oo waqlasiini ha ka qadina waa biciide Yoonis bartii aanu gogosha uu ku shiray aanu dhignay maanta waxa yimi ergadii axmed faarax iyo iidla wixii ka baaqay habaa yimi berrina boqorkii oo bahawada baanu eegaynaa dabadeedna shirku waa furanaynaa waa markii ugu horreysay shir beesha biciide Yoonis aan imaado waana beel weyn oo afar gobol ugu yaraan bay degan tahay waa in guntiga dhisha laysaga dhigaa Soomaalilandna waxaan idiin sheegayaa inay wada eegayso wada daawanayso shirka halkan ka dhacaya dhinaca waftigan siyaasiyiinta iyo Sultan Saciid Yuusuf Dacaalo isagu waftigan hoggaaminayay ayaa qaar ka mid ah iyaguna fagaarahaasi hadallo mahadnaq u badan oo ay dhinacooda ka soo jeediyeen waxa hadalladoodii ka mid ahaa waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ergada naga soo horreysay iyo walaalahayaga Basanbuur aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa soo dhaweynta iyo gogosha quruxda badan ee qayaha badan ay dhigeen labadaba insha Allah ta'ala anagu waxaan u soconay inaannu ka qayb galo shirkan isaga ah ee biciide Yoonis shir waa la qabtay waa qurux laakiin muhiimadda ugu weyn waxay tahay inuu shirku ujeeddooyinka uu leeyahay laga gaaro la isku jeclaado la isugu soo dhawaado dano laga gaaro mustaqbal laga gaaro mahad ilaahay baa leh mahadda labaad waxaan u naqaynaa beesha Baxsanbuur biciide ee gogosha dhigtay waxaanu kale ka mahadnaqaynaa sidii qiimaha iyo qadarinta lahayd ee aanan hore u arkin ee naloo soo dhaweeyey ee intaas oo kilomitirna lagaga hor yimi fardo baabuur dad dumar waanu ka mahadnaqaynaa sidaa noo soo dhaweyseen shirka biciide Yoonis ee gogoshiisa beeshan u leedahay waxaan uu soo sharafnay si qiimo leh waxaad ku garanaysaa maanta waxaanu wada nimi mar kii Hargeysa joogay iyo kii joogay Xeeb joogay iyo kii Nugaal joogay iyo kii Ceelfoon joogay iyo kii walba beeshu way dhan tahay waa Cabdullaahi Xuseen Darwish Soomaali Cable TV Ceeli Gaabo